كوهيد ما أنت مركي لكن مرودي مدي واحد كذا البنين حفلة أنا قال قيب قشة لكن كعذر دارتي مرودي ما دام أنا قرشة جهرك وشرين واحد نجتك تكو وسيرة ما أنت مركها وسيرة دي واحد نقول لك نقول هذا خمتي أنا خم مهات قارو وشرين وقتي سقال قصو نقص صوري وسير حسن بنبيل خمتي وسيرة دي كلامنا خمتي كباقصدين صوبه كباقدين با هذه أدم وسير حاجة ما حنا قينا سيدا قرحة بدنا نقول أشيب تي أمركي أما هذا كي كذا البطي مرودي كوهيد قرنكو إن أنا قال قيب قشة خمتي دي رجنت دان يرد هلكن أنت هذا أنا خاكو دافو waxaan xanuun ma hanno qaya dhalinyaradii meesha fog xikaarka sii aan dhaar garadka ahayd ee runtii fishanka dheer lahayd aragtida fog lahayd himilada dheer lahayd runtii ee u xaytay sidii ay ugu ridi lahayd magaalada Buurama xarunta gobolka Hawdal waxaan horey uga dhicin runtii xarwadii labaad ee Soomaaliland ka qabsantay inay noqoto ee magaalada Buurama runtii oo maanta xafiiltanka aad maqlaysiin caasimadda xigeenta aad ku doon jirna runtii tan ba maanta ka ka waxay suurtagaliyeen dhalinyartaasi waxaan suurtagalahayn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxa u dhawaareeyeen dhibaatooyin fara badan ee iyo durufo badan oo qalafsan runtii dad bulshada maanta aan ku noolahay qofka sida dheer wax u arkaya waxay ahayd hadalkii wuxuu ahaan dad ninka ugu dheer baa ayaan daran boqol iyo konton waxa caqabado la kulmaysaa runtii markaad hawl wado oo lagu niyajirinaya laakiin maanta alxamdulillah waad guuleysateen midhihiisii aad arkaysaan ee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna idinku mahadinayna waxaan filaynaa in idinka deedaan dhalinyarta kalena haddaan intaa ku dhaafo runtii mahadnaqa ururkan caawaan xafladaha ku qabtay samatalis oo ah urur kamida ururada number of organizationska urur cusub oo daayara runtii haddana asaaskiisa waxay rideen ka xusuusiyo ururkan ay aasaaseen dhammaan qaybaha bulshada haday tahay siyaasiyiin haday tahay ganacsato haday tahay ururada bulshada dhammaantood sababta loo aasaasay waxay kow ka ahayd ururada kalena wuxuu kaga duwan yahay runtii aan ku faanayno maanta waxay ka warqabtaan 2015 ismacadi gobolka Hawdal la carqaladaynayo gobolka Hawdal oo ahaa runtii hooyadii Soomaaliland iyo halkii Soomaaliland dhigbada looga taagay waxay maqli jirnay badan gobollada bariga marka hay'adaha looga sheekeynayo ma xasiloona nabad ma aha dacayado badan tiiba maanta 2015 Buurama suurtagal may ka tahay inaan ku dhaarshee in maanta Buurama laga maqlo amni darro hay'aduhu ma seexan karaan uma hooyan karaan Buurama ma aqbalaa inagoo 2019kii aqbali weynay runtii waxa laga xishoodayaan aqbali maayo ururkay wax markaa u taagan yahay sidii dhalinyarta fikirka saliim kale loo taageeri lahaa waxa ugu yaraan aan leenahayna waa sida taamaanta aan u joogno waad mahadsantiin inaan haddana wax kale u qaban kari weyno inta sida dheer fikiraysana haddii aan caawin kari weyno aynu ka deynaa hagar daawada inay naga tageysa runtii ururkayga muddo yar kooban jiray runtii waxyaabo ka shaqeyn doona waxa kamida sidii bulshada loogu qancin lahaa looga dhaadhicin lahaa reer awl haddii aan hayo goboladan galbeedka runtii guud ahaan inaynu Soomaaliland inagu sameysanay ayna Soomaaliland ahay wax cid kale noo keentay haddii cid biyaha raad walba dadka kala ugu runtii Soomaaliland dhalinyarteena marka ay laga daayo daada yar ee aan taariikhda wax badan ka garanaynin waxyaabaha ducfiga iyo nusqaanta ku keenaya runtii ee hoos u dhigaya waa in barow dhalinyarta lagu beeraa la jecleysiiya wadaniyada Soomaaliland ay tahay halkan halkii Soomaaliland dhagaha loogu taagan runtii waxyaabaha u taagan ururkan waxa kamid ah in lagu qanciyo bulshada oo ku ka tahay dhalinyarta oo waxa wadanka lagu qiyaaso 70% bulshadeena maanta in laga badbaadiyo hagar daamada loo maleeyay runtii waxay maqashaan dacayada fara badan oo runtii dad badan oo markii hore raa oo tartan ay kula jireen ay ku ka yihiin oo guriga naga dhaafsiisano awdal nabad ma habal leeyahay meenu yaa labar kaasi 2019kii awdal nabad ma ahayn leeyahay oo waxaan ku xishoonay runtii horeba inaga xishoonay kuwa sagaashan kii ku xishoonay markii dawladdu si aad baray baabaday ee dad walba istaafis qalinay ayaan inagu nabad qaadanay in Soomaaliland dhisnay inuu sameeyay 2019kii walaal tiyan marnaba waxaan ku xishoonay taas oo qoyan intaas oo barafsar aanu yeelanay runtii yarad muddo waqti wax la rigoor gaaban hadalkeed gaaban hadalna nin in yar yidhinay kaba tegin baa nin baa nimo wadaan waxa ku soo koobaya hadalkayga runtii midka laga mid ah bulshadeena kamid ama gabadha ama wiil runtii wax fiican qabta hadii aan la taageereynin laga daayo runtii gacmo qabashada ka sii weyneyno oo shaqada laga soo qayb gala hore dhaha ka baad baa oran maayo intaas ku soo gudbiyo salaam aleykum ayna xaflada aadka oo qiimaha badan la u soo gaasnay iyo dhalinyarada garatay inay dhiirigelin waliba iyaguna ku sii sameeyaan oo sida magacooda ka muuqata ama gudoomiyuhu noo sheegay Sabatalis. Sabatalis waa eray Soomaaliya, waad fahmi kartaa ma umaynaya maxaa macnihiisa. Waa nin wanaagga un ka talinaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa haddaan nahay Dahabshiil Group. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib runtii waxa wax sharaf noo ah inaanu kala soo qayb galno xafladan aadka u qiimaha badan leh ay soo agaasmeen ururka Sabatalis oo gartay maadaama maxaan ku raaxay dhalinyaradii ka socotay maxaan ku raaxay weeye
arwada maxaan ku dhaxweeye lagu soo bandhigay gobolka awdal degmada boorame dhalinyaradii maxaan ku isku soo adaabashay inay maxaan ku xafladaas sameeyeen iyaguna si sharafay oo runtii anaguna aan leenahay waxa runtii ku soo kordhisay gobolkiini iyo dadkiini wax aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan dadka kale ee maxaan ku dhaxweeye ku tamaniyay arrimaha noocaas oo kale ee sameeyaan waxa u furtay wada wanaagsan ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaad samaysan adi ka abaalmariyo waan hubaayo kulli khasaare kuma jirtaan hawl badan badanna wad ku dhacday annagu haddaa nahay daabshiil gruub waxa weeye daabshiil waa waxa weeye saaxiibka maxaan ku dhaxa weeye bulshada noocyadeeda kala duwan waxaanu idinla garab istaagaynaa waxalaale wixii sharaf iyo dadnimo iyo wanaagba maxaan ku dhaxa ku dheehan maadaama maxaan ku dhaxa weeye aad na tabayseen runtii sida maxaan ku dhaxay la sheegay oo in badan runtii lasoo xusay waxa weeye qofka bini-aadamka ahe markuu isagu faa'iido uu raadinayo faa'iidada uu helo haddii uu maxaan ku dhaxay bulshadiisa dib ugu celin waayo isagu maxaan ku jeebka uu buuxsado dee magac iyo maamuus midna ma yeelan karo laakiin daabshiil gruub waxay ku suntan tahay oo runtii maxaan ku dhaxay qaybaheeda kala duwan ee maxaan ku dhahay daabshiil gruub ay ka kooban tahay dhammaanteed ku suntan tahay inay maxaan ku dhaxay tahay sharikad maxaan ku dhaxay faa'iidada soo gasha bulshadeedana maxaan ku dhaxay dib ugu celisa runtii maxaan ku dhaxay taariikhda ayay galeen inamada maxaan ku dhaxay soo diyaariyey boorama business fair iyo ururka samatalis labaduba waxaan aad iyo aad maxaan ku dhaxay ugu bogaadinaynaa maxaan ku dhaxay dhibaatadii soo gaadhay runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa inamada qaarkood inay noo sheegeen maalmihii maxaan ku dhaxay ay diyaarinayeen maxaan ku dhaxay weeye carwada inay saddex habeen ay iska soo daba jeedeen oo maxaan ku dhaxay weeye waqtiyada qaarkood inamada qaar ka mid ay yidhaahdeen waar dariiqii anuu mari lahaa hodheelkii maxaan ku dhahay deganaa ma garan karaye maxaan ku dhahay bal dariiqii kaale ee raaca taas waxay ka turjumaysaa dadaalka dheer iyo sharafta ay u soo galeen inay maxaan ku dhahay gobolkan maxaan ku dhahay awdal iyo ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka awdalba ay u horseedaan wanaag iyo sharaf annaguna runtii haddaan nahay daabshiil gruub mar kasta iyo xilli kastaba waan idin garab taagan magaadi leenahay walaalayaal hadaanina tan mid ka qurux badanna waan idinka rajaynaynaa ujeedka ka dambeysay mataqaanaa guud ahaan xafladan aynu joognayna waa inaynu dhammaanteen tusno innamadeennaa dadaalay inaynu la wadaagno mataqaanaa fursadaas ay mataqaanaa sameeyeen iyo daalkaas ay galeen runtii haddaan intaa ka gudbo shirkadda miicaad group of company oo runtii ah shirkad mataqaanaa ku caan baxday inay mar walba iyo goob walba iyo goor walba ay garab taagnaato bulshada ay ku garab taagnaato wax walbo wanaaga oo waxweye ay qabanayaan ay ku garab taagnaato horumarka ay ku garab taagnaato dhalinyarada inay ka shaqeeyaan horumarkooda inay ka shaqeeyaan wax walbo danu ah inay ka tagaan waxyaalahan iminka dhalinyaradu ay mataqaana caanka ku noqotay ee ah tahriib iyo waxyaala mataqaana la nooca shirkadda miicaad waxay in badan aad ku aragteen indhihiino miidiyaha aad ka aragteen iyadoo sponsor garaynaysa ama caawinaysa ama taageeraysa dhalinyaro fara badan oo ku kala nool dhammaan mataqaanaa gobolada waxaweye Soomaaliland maantana tamir lamid a ayuunbay miicaad ay kaga qayb qaadatay carwadii ka dhacday boorama oo ay ahayd shirkadii labaad ee marka dahabshiil laga yimaado sponsor garaysay ama inamada caawisay oo taageertay oo keliya aan ku taageerin uun dhaqaale fikir iyo time iyo effort badan iyo dadaal badan gelisay miicaad waxa weeye waxay malaha dad badani u garanayaan uun inay ka shaqeeyaan mataqaanaa boorama iyo dee waxaweye dee hargeyse meelo badan oo dalka ah way ka shaqeysaa oo ay mataqaanaa gobolladan ay ka mid yihiin bariga iyo wajaale intaasoo dhanba waxay ka wadaa samafal kan lamid a waxay mar walba ay ugu bishaaraynaysaa bulshadeeda inay aanay ahayn shirkad mataqaanaa ka doonaya uun mataqaanaa faa'iido iyode profite ay isgarab taagayaan oo ay booskay mataqaanaa ay ka doonayeen ay u buuxinayaan waxaan kusoo koobayaa kelmadayda inaynu dhalinyarada taageerno inaynu garab istaagno inaynu magac iyo mataqaanaa iyo niyad iyo taageerada la wadaagno haddaynu nahay xukuumad haddaynu nahay ganacsato haddaynu nahay shicib dhammaanteen
way naga istaahilaan waanay naga mudan yihiin waxaan leenahay mar walba goob walba iyo goor walba waan idinla gartaynaan doonaa waxaan halkan si gaar ah uga xusi doonaa anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miicaad Group of Company in maamulaha guud ee shirkadda Maxamed Aadan Miicaad أو كوتر تارثة إنه هل كني ماتوا لكن أو أبلن قاري دل يربا نبور ما بزنس فير إن أو أقول يبور تونو أما أو أقول دقيق تونو حفيز كي كوبات أي كفرتان كوبل كان أول إنه سوكس بوسكرين تونو أو كنت هاجير دوني إن شاء الله تعالى اسمه دوام بلا ما شركة دولات هاي تانا واحد دوني إن أنا قبل شهريو وحن تعالها إن كان عصت لك كله قبل كو أو كبير بيدان Miicaad Group of Company sida uu u garab taagan yahay dhalinta oo iyaguna hadii aan deel waxa way deel iska garab taagin deel la dhaqaaqi maaye iska garab taag iyo taakulo wixii marba daa awoodooda taagtooda ay sameeyaan waan idin mahadnaqaya dhamaantii sida fiican aad uga soo qayb gashay xaflada waan idin mahadsantiin waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya inamadii aad soo gaarsiiyay arwada goran business fair taasi oo ka sameeyay goran waxyaabaha hore loo arag taasi ay tusaale yarto inay wax qabsan karaan waxna ay abuuri karaan fikirka halkii ka soo gudayeen in meel badan ay u shaqo tagaan oo ay shaqo raadis u noqon sidoo kale yaba inay fikra keenaan oo iyaga ay shaqo abuur sameeyaan oo waxyaabo aad loo dhiirran karo wax wanaagsan oo sameeyaan aad iyo aadna wax kana ugu mahadnaqnaa waad mahadsantiin magaca waxaan mar labaad aniga oo ku hadlaya magaca ururka Samatalis aan aad ugu mahadnaqayaa aqliga saliimka ah iyo fikirka wanaagsan ee ay leeyihiin walaalihiin kuwaas oo ka beddelay dhaqaalihii iyo aragtidii laga qabay buurana oo wax cusub soo kordhiyey talabaad iyagoo isbaray ganacsato kala duwan oo ka yimid Soomaaliya meelo badan oo kala duwan inta ka yimaadeen ay isdhex galeen ay isbareen business kala duwan ay sameysteen qaarkood ay ku hamiyeen imiga inay ka sameystaan branchyo cusub taasi waxa keentay carwada ganacsiga dhalinyarta soo abaabulay ee keenay carwada ganacsiga ee fikirka iyo juhdiga geliyey aad iyo aad bay maasiin aad iyo aad maasantiin anaguna waa nila galab taagan marka sab dhiirigelinta iyo waxyaabaha qalba talay iyo tusaalaba halkaan ka sii wadaan leenahay runtii sagalchad waa shirkad ballaaran oo ka shaqeysa xagga daabacaadda shirkadani waxa ka furantay dhulka Soomaalida oo dhan shanta Soomaaliyeed oo dhan laakiin sagalchad waxa ku koobtay kuwada ka waxa sagalchad oo qaastay Soomaaliland xafladan Burma Business Fair runtii quruxdii ka muuqatay malaha 180 sagalchad baa kugu ahayd oo meherad walba u daabacaysay boorashayda qaabkii dadku u daabacaysay waqtiga oo waliba lagu yaraa aanu habeen iyo maalinba shaqaynaynay shaqaaluhu ay mishiinka isbedelayeen taasi waxaan ka gudbayaa sidii aan runtii u caawinay ama aan maamulka u dadajinay shaqada aanu qabeynay daabacaadda boorasha xafladan runtii waxa daaranta oo kaliya laba mahadnaq koowaad inaanu soo mahadnaqan qolaliyadii Burma Business Fair online ay waan maasantiin runtii dhiirigelintii aad noo keenteen iyo maalgelintii oo haddii aan dhiirigelin kari ahayn waxay ahayd maalgelin weyn oo runtii anagu aan ahayn kuwii ugu horreeyay ka faa'iiday sagalchadan waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ganacsiga carruurta Burma cidii qorxisay oo reer Burma kaliya ahayn laakiin cidii ahayd gobollada kale ka timid oo ugu horreysay Barbarabor iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo haddii aan intaas oo dhan noo safrin qiimo sameysay qolada Burma kaliya laakiin in cid walba laga helo Hargeysa laga helo Burma laga helo waxay kor u qaaday carwada quruxdeedii iyo masuulkeedii kor u qaaday igana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna runtii shirkadda sagalchad marba wax garab taagan tahay dhalinyarta gaar ahaan Burma iyo galbeedkaba shirkaddu waxay ballan qaadaysaa oo haddaba wadaa bugaag la daabacayo oo tartan hablo iyo ragba la geliyay buugga ugu horeeyana waxaa la daabacayaa 500 oo mid buugga labaadna waxaa la daabacayaa 2500 mid saddex buugba marka tartanka ugu horeeyo galana waxaa bixinaya shirkadda sagalchad gaar ahaan gobolka Awdal aad iyo aad baan taasna waxaan uga faa'iideysanayaa qolooyinka qoraaga daawaynta qalinleyda gaar ahaan hablaha iyo inamaduba inay soo gudbiyaan muddo hal bil gudahood inay xafiiska sagalchad Burma keenaan carwadan shanta cisho ka socotay degmada Burma ee gobolka Awdal run ahaantii dhalinyaradu waa laf dhabarta bulshada waa madaxdii barri tooliyaha hadduu ilaahay ilaahdo loo soo kacaysay ee ku fadhiisanaysa kuraasada maanta ay wasiiradu ku fadhiyaan baarlamaanku ku fadhiyaan dhalinyartu hadii ay maskaxdooda toojiyaan
waxa ka soo baxa waxa aynu arkayno iyo wax ka sii wanaagsan dhammaan dhalinyarada reer awdal waxaan ku boorinayaa in ay maskaxdooda tuujiyaan oo ka tagaan fikirka xun oo fikirka fiican qaataan maskaxdana wax nadiifa ay geliyaan taasi waxaan uga jeedaa xagga dhalinyarta horumarka iyo ku tallaabsatay in ay waxqabad muujiyaan run ahaantii qofku haddii uu hadafkiisa ka keeno in uu meel gaadho haddaad istiraabo maanta da waxa waa tegi kartaa goora kugu qaadataba horta waa tegeysaa marka waxa weeyaan dhalinyaradu fikirkooga ha dheereeyaan meel dheer ha hiigsadaan waxa weeyaan haweenka waxaan leeahay dhalinyarada qeybta haweenka ah iyaguna sidaasoo kale fikir fiican ha keenaan ha isku tagaan waxa weeyaan hala tartamaan dee ragga waxa kale oon kala hadlayaa dhulahan dambe xagga nabadgelyada ayaa aada gobolkeena loo yarxamanayay dhalinyarada waxaan leeahay xataa marka suuqa la joogo kaftanka oo kale xagga nabadda ku buuriya nabadda inagu nabad baynu ku caana maalay ree awdal haddaynu nahay nabad baynu caan ku nahay dad aqoon le baa nahay aqoon iyo nabad unbaa isla jaan qaadi kara waxa weeyaan mar haddaan nahay gobolkii aqoonta ulinalay gobolkii aqoonta de markaa waxay nuqu noqonaysaa maxayhayda taariikh xumo in haddana laynalaado gobolkii dagaalka meel buma wada degi karaan dee nabad iyo aqoon unbaa iskaashan kara marka anagu mar haddaynu nahay dadkii reer awdal ee xadaaradda dheer lahaa ee boqortooyada dheer ee soomaalida ugu taariikhda dheer lahaa xagga nabadda ha lagu dadaal ayaan dhalinyarada leeyahay imika wixii ka dambeeya ayay buurama uga soconaysaa haddii la haydhaahdo wixii macaanaya dhadhamiseen oo soo doona doonta haddii la haydhaa lakalo ganacsatada afkooga aan ku hadlaya haddaan haddana iyagana dib ugu laabto horta ganacsatadu diyaar bay idiin tahay dhalinyaro oo maxay diyaar idinku tahay war aqoontiinii baa loo baahan yahay ganacsatada iyaguna diyaar bay idin yihiin qaar badan ina weli halkii horey joogaan oo databasekiiba ma lahaa kuwo badani idinna aqoon badan baad leedihiin socaynkaa ma hadde baasha ka faa'iideeyay oo mararka qaarkood sida maanta nimankani u ijtihaadeen intood bakhaarada qaarkood tagtaan dhadhasiiya aqoontiinna oo haddaad doontaan anagana soo maro anaga idin habaynaye laakiin u sameeya database iyo system wanaagsan ay ku shaqeeyaan ma qurux badan tahay arrintaas weliba waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ragga mudakarka ee sbosar gareeyee dahabshiil gruub iyo meecaad iyo oo weliba ma caawana halka ka ballan qaaday inay xafiis wanaagsan idii furi doonaan xafiiskaasi waa inuu noqdaa xafiis ganacsatada iyo aqoonta isku xidha oo ganacsatadu haddii aqoonta lagu xidho waxay noqonayaa sidaad maantaba u tusdheen inay beri toolana haddana ay iyagu huraan war imise hool baa la ballan qaaday hoolka waa kii noogu yaraadeen imise hool baa laydin ballan qaaday cabdishakuurow toban baa tartamaya bisha lixaad hool oo aada u waaweyn oo carwadii lagu soo bandhigo soo aqoonta iyo ganacsigoo la isku xidhay maaha ilaa lama aqoonne socaynkaa maaha marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa runtii inaad arrintan u fikirteen meel fogna waa laydinka imanaya waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigu kolkol la reer berberaad baa noqdaa cabdisamed oo ka yimid dekedii berberaad oo saaxilna codkayga ku hadlay caawa iga qaatay halkan anigoo fadhina waxaan ahaa briishkii isku xidhaya awdal iyo saaxil marka because ganacsigaygu majoritigiisu waa berberaad marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin iyo ragga soo abaabulay iyo wasiirada iyo barasaabka runtii caawa martida inoo halkan nala fadhiya aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhsoddonshoolagasoo wareego iyolabaatanwaxaydmooyin meel ulaha lagu iibsado la boobayaan war maxaa boobaysaan wasaal iyo buureed baan iibsanaya dhalinyar kuwaa la mida maya waxagay geynaysaan buureedka waa niman baa toori la baxo guriyo ma tegi karaa leyin caawana tanaa bedeshay alxamdulilah ina maca lcusra yusra maalaya waa laba fikradood oo aada u kala duwan marka waxa weeye dee ragganba hadday nool yihiin kuwii buureedka iibsaday waxaan u malayn wayba dhunteen oo dib u qaadan maayaan waxaan idinkuna dardaarmayaa idinkuna dadahaada waxaan qabiilka leyaa faa'iido maleh hadduu walaal halkay nagu yid maanta horsee jaamacadda la furay wuxuu yidhi war anaga xabadunbay gawda isku hayaan nimankii geeljirihii noo soo gurmado oo qalinka noo dhiibayo si aan guriga isaga dhigno maanta alxamdulilah gurmadkii u dhacay oo meel walba horta jaamacaddii camuud somaliland maaha ilaa muqdisho waxa weeye hadday dhakhtar tahay iyo hadday mutacalim tahay iyo hadday qoladan barago gabdhay ba u dhisaanba ee gobolladan magaraasa miyugta layaa
marka waxaan idin kula dardaarmayaa dariiq aad qabsateen waa dariiqi khayrka waa dariiqi lagu hubaanayo dadan ma taalibina watiina ma tahay waxaanu waxa samaa waa naga qoon badantiin anaguna way ka dawayna waayara kaliya ku shaqeynayna marka sidaad u fikiraysaan iyo si kasi wanaagsan bay isku ognahay tanad qabateen anuu markii hore carwa buur markii suuray mar way imaadeen inuu wax ila carwa qadanaya waxaan aad dalyarta u sheegay way fadhiyaa ragii mid laba nibaha dalyarta ay khayr khayreen waxa khasab waa inaan taagto bal ma aan ka qaadayna waa inaan wax ka soo qayb gelinna waxyaabahan keenana waa keenayna dabadeedna de waa khayr oo mesh khayr waa lagu raa mesh shirkana waa lagu faa'iido way marka la adduun saaxiibka inta kuurta waa dagteen haduu nin xumaa wadana warkii hebel baa wadaa loonayaan cadalan baa isaga bas inkaar isaga dhiman marka waxa yeelaysan dariiq wanaagsan baa wadaan way ku dacaynaya dadal wanaagsan baa wadaan way ku dacaynaya kuwa idinka yar la saa ugu baabiya kuwa idinka idinka weynna ma garanaysaa de ma garanaysaa wuxuu sheegoo la dadaala xukuumadda maanta jirtana ragga qabanaya waa idinka sababtoo ah ragga maanta halka shirkaan ku haynay dee ragga wasiirada imikaad ku sheegaysaan waxayaan caruur ni joogay ma jirin wixii shirka iyo odayaal waa yeelo da'dayda iyo da'ka sii weyn bahaayeen way ruuxeen maanta kuwa marka way isbedeleen idinkuna kuwana bedelaysaan marka rajadiinu waa boqol kiiba boqol waa ninkaa khayr allah siiyay wuxuu ihi dekada iyo bahashaba dhisa dekada iyo bahasha ragga waaweyne wax yar bay idinla sii xuncunaya idinka waayaya haddaad dhistaan annaguna intii tabara waa idinku gubaaminaynaa waa idinla dhisaynaa sababtoo ah ajri baad helaysaa dariiq haddaad ka qaado odax waa janno haddii qodax aad dhigtana waa cadaab haddaad xuma ka taliso waa cadaab qorbijoog dhammaanteed dhibna wado waxaanan hadda safarkaygan waxaan ka yimid mareykan magaaladana soo maray yar hortadaan soo maray waxyaabaha xaggaa lagu hayo iyo waxaa ragga ku aasaan horta ismalaha runtaa fiican somaan ismalahan marka waxaan rabaa inaan warsado baad saxaafadu ma fadhida caawa talo xaggan ma joogaan marka waxaan oran lahaa sida damaarka suuqa ku kufaha uga soo waramayaan ay weliba soo faahfaahinayaan wanaagga goobtan ka jiraa bal ha ka waramaanoo ha faahfaahayaan hadalkaasi aad buu muhiim u yahay sababtaan saa uleeya waxaa weeye dadka banaanka joogaa ee meesha warka helaan waa websaadyada weye waxaad ugu qortaan unbay qaadanayaan ay ku qancayaan marka wax mas-uul ah wax ammaano ah inaad qortoman aad iyo aad idinku adkeyn lahaa oonan u adeegeyn dana gaar ah iyo cid gaar aan u adeegeyn waxaan kusoo koobi lahaa hadalkayga odhah caan ah oo waxaa turta tiraahda dadka qaska iyo dhibkooda adduunku ma badna aan qaab kale u dhigo adduunkan aanu joogno dhammaanteed gaal iyo muslimba isku dar waxa dhibta ku wadaay ma aha dadka qaska wada waxa dhibaato gaadhsiiyaay ma aha inta xumaha ka shaqaysa ma ahan waxa naafaysaay ma aha inta sida qaldan u fikiraysa ma aha laakiin waxa dhib adduunka ka jirta waxa gaadhsiiyaay waa tirada aad iyo aad iyo aadka u badan ee ka aamusan xumaanta iyo qaskiyo dhibta dhacaysa ee daawanaysa tirada aadka u badan leh eenaan ka hadlayn ee keligeed nasheeda dib ugu laabanaysa intaasaa dhibta badan dhabarka ka jeebisaa la yidhaha adduunka meel kasta arrintaas tahay muslin iyo gaalaba marka waxaan odhan laha insha allahu tacaala wanaagga inaanu ka wada shaqayno inaanu iska kaashano gudaha iyo banaanba xumaantana saas ka reeb lahayn waa waxay dabcan diinteennu ayna faraysay labunbaad noqon doontaa laba gruub midkood ama gruubka loo yaqaano hormoodka ama gruubka loo yaqaano haraaga gruubka wax dhisa ama gruubka wax dumiya laakiin xaqiiqadu waxaa weye walaalayaal wax dhisku ma sahlana wax dhisku waa adag yahay wax dhisku wuxuu u baahan yahay fikir hawl sabir iyo culays aada u fara badan wax tusaale kaaga filan business fair shanta casho barnaamijka soo bandhigtay culayska dhallinyartii ku dhacay la tilmaamaya oona aad iyo aad anugu hambalyeynaya sidaas oo kale marka wax dhisku waa adag yahay marka dadka badankoogu ma rabaan inay ka shaqeeyaan waxaa idinka tusaale filan tusaale aad iyo aad u qurux badan asardaa oo goobtana la fadhida dadka badankoogu ma rabaan inay dhabarka u ritaan laakiin wax dumisku aada iyo aad iyo aad buu u fudud yahay keliya waxaad u baahantahay inaad hadasho oo si qas ah u fikirto si aad wax u dumiso marka waxaan odhan lahaa insha allahu tacaala taariikhda wax nagu xusuusani ilaahayna xasanaad yaatar nagu qori wanaagaanu sameyno aanu kaa isku boorino
oo magacaas aad arkaysaanay samatalis macnaheedu waxaan baarsanahay dhamaantiinba insha Allah taana ka shaqaynaar u hanbaliyeeyo oo aan ilaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxa maxaa wanaagsan aad keenteen hore u sii wada oo halka ka sii wada oo ka daalina taasi waxa weey mahadii eray yar kala ku darsanaya oo kaliya waxa aad iyo aad muxuu ahaa ninkas dhowr muxuu ahaa qof oo halkan soo istaagay waa muxuu ahaa ay ka dhawaajiyeen yaani xogaa nabad marka nabad la leeyahay yaani waxaad mudad marka aad waxa muuqata in nabadgelyo dari lama galiyo dar inay jirto anigu waxaanantii wan ka yar duwanahay carwadii muxuu ahaa ay Burma business fair inoo keeneen oo 7-15 socotay yaani magaalada ama meesha ay muxuu ahaatay nabadgelyo ay si fiican uga hawlgashay oo buuqii iyo sidii u socotay muxuu ahaa aan arkay waxaan anigu qabaa in aanay nabadgelyo darro inaan jirin runtii waxyaabaha de khaldani way dhici karaan wax khaldan hal saxo waan ku talinayaa in la saxo oo muxuu ahaa wixii khaldan muxuu ahaa la qabto waan ku talinayaa laakiin waxaan muxuu ahaa aad cudeer ugu sheegaya in gobolka awood nabadgelyo darro aanay ka jirin ee ay nabad tahay inuu gobolka awood nabad yahay waxa marqaati waa carwada intaas oo macluumaad ka socotay oo ganacsi iyo waqtiga la socdo habeenkii muxuu ahaa marba muxuu ahaa midii iyo waxba soo taasina waxa weey wax iska yidra muxuu ahaa waxay ahayd wax alla wixii kale oo muxuu ahaa soo galayna waxaan ku soo gabagabeynayaa haddii wax khaldamaan wixii khaldan wadada ay leeyihiin loo maro laakiin yaan muxuu ahaa hadii aan afka ku badino nabadgelyo darra jirta deesid automatically iskaga imanaysa waanan aysanahay inaan laga aamusin runahantii oo nabadgelyada aad loogu muxuu ahaa ganacsigu nabadgelyaan ma korayo tacliintu nabadgelyaan ma korayso tacliin muxuu ahaa nolosha bini'aadamku nabadgelyaan ma jirayso marka diinteena ay noo sheegaysa caafimaadka ka horeeya nabadgelyada ayaa marka ku xigta qofka duu caafimaad qabo nabadgelyo waayna ma noolaanayo marka waxa weeye anigoo hadalkaygii iyo murtidaydii ku noqonaya gobolka awdal nabadgelyo darro kama jirtay nabadgelyo ka jirta wixii khaldanna waa la toosinayaa sidaas ayay muxuu ahaa balanteenu tahay dhalinyaradana muxuu ahaa mahad baan mar labaad u celinayaa wasiirada ka soo qayb galay oo muxuu ahaa dad kale ayaa kulli gudoonsiin doona ama inoo gunaanada doonana waxaan leeyahay maqanaysaa waxaan idinku soo dhaweynaa oo ogtihiin oo aanan ahayn yani waxaan idin maldahayo inaan nabadgelyo darro gobolka ka jirin waayo sida aynu fadhino iyo wixii noo qabsoomay iyo sida ay wax u socdaan baad muxuu ahaa ka arkaysaan muxuu ahaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada isku hawshay fikirkan keenteena mar labaad way mahadsan yihiin ururka samatalis ee xafladan soo abaabulayna isna waan u habaliyeynayaa.